مدحوينها سومالي لان مدن موسى بيح عبده ايا مانتا سومالي لان وحو كسو دوهيي جنرال ستيفن تونسن تليها تليسكا عيدة مكعيدة مدى مريكان كي افريكي لوسو قابي افريكم ورسا عفادات كسو بحي حارون تقسرق مدحتو يدا سومالي لان ايا وحا ودقنا سيدان ورسا عفاداتكو مدحوينها موسى بيح عبده ايا مانتا كسو دوهيي سومالي لان جنرال ستيفن تونسن تليها تليسكا عيدة مدى مريكان كي افريكي لوسو قابي افريكم si wada tashi looga sameeyo horumarinta danaha labada dhinac ee amaanka bariga Afrika General Townsend oo ah sirkaalkii ugu sareeyay ciidamada Mareykanka ee soo booqday Somaliland ilaa iyo 1990kii waxa uu weheliyay booqashadiisa safiirka Mareykanka Larry iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Mareykanka waxa warsaxafadeedka lagu yiri waxaanu madaxweynuhu uga mahadceliyay waftiga safarka ay ku yimaadeen Somaliland waxaanu sheegay inay soo dhaweynayaan iskaashiga dhinaca amniga iyo military ee labada dal ee Somaliland iyo Mareykanka intii uu socday kulanka labada dhinac ku dhaxmaray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in booqashada General Stephen Townsend ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkeynta seeska iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka waxaana ka tarjumaysaa baa lagu yiri warsaxafadeedkan in bog cusub u furmay xiriirka labada dhinac ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxa ay qayb la xaalle ka qaataan ilaalinta marin biyoodka muhiimka ee badda cas taas oo ay faa'iido weyn u ku qabaan dhammaan dalalka oo dhan iskaashiga wada shaqeyn intan ka xoogan kana weyn oo dhaxmarta Somaliland iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom waxa uu kor u qaadi karaa nabadgelyada iyo amaanka biyaha badda waxaana caawinayaa ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha Afrika warsaxafadeedku sii socda ayaa waxa lagu yiri waxaana dhankooda si wada jira u soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha Somaliland General Townsend iyo safiirka Mareykanka Larry iyadoo oo la sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga labada dhinac sidoo kale intii waftigu booqashada ku joogay Somaliland General Stephen Townsend iyo waliba danjira Larry waxay booqasho ku tageen dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Berbera kuwaasi oo labadoodaba dhowaan dhisma ahaan la ballaariyay lana casriyeeyay si kor loogu qaado tayada adeega dhaqaalaha arrimaha bani'aadamnimada iyo baahiyaha amni ee Somaliland dalalka ay saaxiibka yihiin iyo gobolka intaba booqashada taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Africom waxa ay daba socotaa lagu yiri warsaxafadeedkan booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tagay Mareykanka bishii Maajo 2022 iyo sahankii taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay ku yimaadeen Berbera bishii August ee sanadkii hore kulanka waxa madaxweynaha ku weheliyay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed gaashaandhigga cabdiqani maxamuud caateeye fariid taliyayaasha ciidamada milatariga iyo booliska sareeyagaas nuux ismaaciil taani iyo weliba sareeyagaas maxamed aadan saqadi dabagale naasir yuusuf daahir agaasimaha warfaafinta madaxtooyada somaliland ayaa warsaxafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada ku saxeexna cabdirashiid cabdiwahaab xuseen universal tv hargeysa